قدومي حزب الوطني قبل كسنة محمد شامح حسن دادي أو هلية قدومي كحجين كسايا شير شرايد أو كخبطة حرونتا حزب كان مقالة عري قابو وحول هالك عسير دليل أو قصو تشيدي حكومة دا مدحوين السيلانيو سيدو كلنا كوي دي يارمانا مدقلي حمو بريهم بكسو كل رية دقان قبل كسنة وحن هذا الكيسو كبلا بيسيدا دانونا حزب الوطني قبل كسنة وحن سو قدونا عند عدوين عمن الدراء وكسو كردي قبل كسنة aanu ku dhaliilayno dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo ka hadlaya dagaal beeleed sababi qasaar nafeed oo maanta ka dhacay deegaanka Koonfurta Ceeligaabaana wuxuu yiri dacdadaas maanta dhacday ee ka dhacday dhaabeeda iyo dacdooyin lamid ah oo tareenkeedu uu ka jiro gobolka Sanaag hadaanuna xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag madaxdiisa sarsare oo aan gudoomiye anigu ka ahay waxaan ku dhaleeceynaa arrinta dawladda arrinta maanta dhacday ee ka dhacday dhaabeeda muddo badan bay soo jiitamaysay laakiin inta ay soo kululaatay ciidamada la isu guranayay ee la isku gurmanayay ilaa muddo afar cishaab ay ahayd dawladduna xog bay ka haysay laakiin markii dhimasho iyo dhaawacba uu dhacay ayaad moodaa inay tageen taa waxaan loo arkaa in dawladdu dhaliish ugu weynay ku leedahay waxaan u muuqataa mararka qaarkood inay dhacdo haddii meel yar wax ka dhacaana ciidan badan la geeyo bilis badan la geeyo howlgal badan lagu sameeyo dhulka qaarkiisna in aan dan laga lahayn isagoo ka hadlaya habdhaqanka xukuumadda siilaanyo iyo magac horle oo uu sheegay inuu bixiyeyna wuxuu intaasi ku sii daray dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ka dhisan marka la baaro macnaha ay ku jirto ama ay waddo dowladda anigu waxaan u bixiyey dowladda galof ololka ee xukuumadda kulmiye marka waxaan odhanayaa dowladda Soomaaliland ee galof ololka waxaa laga rabaa inay hanato dadkii ay dawladda u ahayd nabadgelyadooda ee aanay marka ay dadku dhintaan ama dhaawac dhaco aanay urdin sirulka qaarkii oo dadka marka ay dhibaato dhexdooda ka dhacdo dawladduna og tahay xog badanna kayso in markiiba lagu baxo la kala dhexgalo la dhameeyo khilaafaadkii isagoo hadalkiisa sii watana gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sanaag wuxuu yidhi waxaad moodaa dawladdu inaanay dhulka qaarkii dan kalahayn waxaqiiqada jirta inaana dan iyo maratoona kalahayn waxaan leenahay taa haddaanuna xisbiga wadani meel kastoo aanu joogno waa ka soo horjeednaa dadku xukunka hoosinaado cadaaladana ha loo sinaado haddii aanay taasi jirin ee dadka yaanbiin loo sheegin markaa dowladda galof ololka ee xisbiga kulmiye waxaanu leenahay war wixii laydiin igmaday kas kama soo baxaysaan galof olol baa ku jirtaan galof olol ugu dambayntiina gudoomiyaha wadan ee gobolka Sanaag Mr. Daday uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey dowladda galof ololka ee xukuumadda kulmiye waxaanu leenahay haddaa wasiiratihiin iyo haddaa wax kala tihiinba dhaliisheeda arrinta idinka iskale wixii ka yimaadana idinka dusha laydiin saari doona waxaanu noogu aragnaa inay dowladdu doonayso inay dhowr meelood dhibaato ka dhacdo si ay u tiraahdo nabadgelyo ma jirto sababahaasoo anigu markaan u eego cidda maslaxadda ugu jirta anuu garan maayo nabadgelyo xuma soo korodha waxaan unu arkaa un carqaladaha doorashooyinka inay ka mid tahay laakiin nabadgelyo xumada Soomaaliland ka soo cusboonaanaysa marba meel ka imanaysa dowladda ayaa ka mas-uula iyadaana mas-uuliyadeeda qaadaysa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ayaa isaguna wuxuu halkaasi ka sheegay inay xisbi ahaan ka midaysan yihiin hadalladan gudoomiyahoodu sheegay waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag jaamac muuse arraale gudoomiyaha ayaa hadalka dhameeyey waa sida uu sheegay dhammaan xisbigu meelu joogo arrintaasaasuu nala qabaa magaca galof ololkana waa magac la isticmaali doono oo insha allahu haddii qabtaa baad moodaa dowladda waa cabdulaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga oodweyne news magaalada ceeri gaabo